السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جماعة وناكسن دا ودايالي دي لهانتين ميل كستوات كلاس عطان تيبيغا قارن جبوتي عالمي دا وديال وحا كسو دواتان وروحي دلخي الدبادة نغسو غاري عاوة وركنا دا ودي وحا انكو بلا بيناق ودبادة وغدور كرون وزارة دا تعليم تسريع وحا يقابان قابسي كوران لوغا هاللي حقا هرومرين تلوجيستيغا ترانسبوركا دالكا إيران روش كي تركبر وحي أقول كل من سوتشي وكوضا هاليا أريمها سوريا وهوغامي ياشي دو ديال كواس وحي هايين قد بدا وقدور كروني وركا تبين تطوسكا تي بيجا قرني جبوتي إمي كانه ميلكا سوات كتو كنتهين دالكي دي بدا دو واحد كسو دواتا وركي وفافاسا وكبيلون بسين كي إبي بسم الله الرحمن الرحيم مقارا دا مرودة كاترسان قبل كدخل ايا وحا ماتا كاقب سوانتي مراسبات لغو دقاجي لغو دقاجي دوكسيقا سري مقارا دا سوى وزارة دا حبرشدة قران كي توبرك عرفوضه واي هرقليسي مناسبة داس يا واحد وتجي حمنا كتر صن حكومات دا واحد عايز كوسو بيج مسا حلي سنة جورها أفرتنا دي أساس كمجال داسي مرود دوان لود بلدك تونو هذا بقى وطن وربحين أمور تاسك ورا ميسا وزيرك وحبار شدة قرن كي يتبارك عرفضان مدني مصطفى محمد محمود أي واحد مانتو قدومي مناسبة دا قطب كجارك دوسي كسرة دقمة مرود كتر صن قبل كدخل مناسبة داس أي واحد كقريب قاطي حبنا كتر صن حكومات أو كمدي هاي وزيرك جديد كي يقلبينته مدني محمد عبد القادر موسى حلم وزيرك هويجا يدقانك مدني موسى محمد أحمد وزيرك عرمان سلام كدقن كي وقافته أي وزيرك بلارنت مامل كمدني حمد وعرميس حمنا عاشو حكومادا ديغان كاسي ملكي اي قارين ايا واحا سيد ديران اوغو سور دوي مسولين تا قبل كدخل يشتوك لددوينا كون التولة داسي واح قراد كي يشتوك لأورو كردان لنتا ديغان كاسي مولود قلب كجاركا دوكسيغا سريع مولود ايا واحا ويهي ميدك جواب يباهي دا عرديد ديغان كاسي وقبين دوكسي سريع واحانا طلابة داسي اي تهي ميدك رلاتي سياسة دا مدحوينها جمهوريات دا يكو سافسان بلارين تا دوكسيا دا واح براشا يسريع ايدا اللاغو تلاقر إن لقارسيو دمان تولوين كفوق دالك قديهيسا wasiirka waxbarashada qaranka ee toobarka xirfadaha ayaa waxa uu soo dhaweeyay hawlaha kala duwan ee xoojinta waxbarasho ee deegaankaasi mulood kulankaasi ayaa waxa ugu horeen ka hadlay wasiirka qaabilsan deegaanka ee sidoo kale hooyga waxana uu sheegay in sharaf ay u tahay ka qaybgalka kulankaasi lagu dhaqaajiyay dugsiga sare ee deegaankaasi mulood waxana uu ka waramay mashaariicda wasaaradda umadaha ka yahay ay ugu tala gashay deegaankaasi mulood ee wasaaradda deegaanku waxay ka dhaqaajin doontaa proje gaaraya 250 milyan magaaladan maxaan ku yiraahdaayay mulud projega waxa la yiraahdaa magaciisi proje mulud dai balarda mulud dai macnaha halkan iyo dai proje ka dhaxay weeyaan lacagtana bid budget kana waxa loo qaybin doonaa dai iyo mulud mulud waxa ku wagaagaya 250 milyan oo beero iyo dhowr foraaj ba laga qodi doonaa waxa ay ka mid tahay la dagaalanka lagu hayo isbeddelka cimilada changement climatique sida looga hortagi lahaa sidoo kale kulankaasi waxa ka hadlay wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka oo qaafta oo ka warramay tallaabooyinka wasaaraddiisu ay ka fulinayso deegaankaasi mulud afartan sannadood maxay ka dhigan tahay maxaanu xusaynaa afartan sannad waxay ka dhiganaysaa waxaan igu filan nabigeena calayhi salaatu wasalaam maxamed aha ilaahay wuxuu waxyigiisa u soo dhiibay u soo dejiyay marka waa afartan jir wax badan baa ku jira meeshaas qofka bili'aadanka ee ilaahay abuura afartan jir markuu joogo caqliga iyo itaal iyo xoogba ilaahay wuu dhameeyaa halkii aad maanta taagan tihiin talabaad waxaa munaasabadan la socoto kulamaan munaasabad kale oo iyaduna waddankeena aad iyo aad inaan uga xusnaa oo run ahaantii intiina inaga soo gaadhaa waxaan u malaynayaa walaalahay guddiga ka shaqeeya xukuumadana ku jira maanta waa TRBB-da oo anigu hayo qaybta dhaqanka runaanti waxbaadna wadiiseen oo aad baan i dhageysanay walaalayaal ani intay ku saabsanayd horta waan qaatay duuduub baan ku qaatay ugu dambayn kulankaasi waxaa khudbad ka jeediyey wasiirka waxbarashada qaranka ee toobarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud waxaana uu soo dhaweeyay talaabada wanaagsan ee ururka dhalinyarada howlkarnimada deegaankaasi mulud ay ku talaabsteen sidii ay u xoojin lahaayeen deegaankaasi mulud deegaanka mulud dhawaan waxaa u dabaaldegayaa buuri sanad guuraha afartanaad eedoo lagu talagalay in xus wanaagsan loo qabto deegaankaasi mulud waxaana mulud aan halkan ka xaqiijinaya inay gaadhay horumar la taaban karo dhinaca waxbarashada waxaan ku dadaalay إلى
aan kor u qaado awoodda iyo aqoonta xirfadeed ee ardayda ku jirta dugsiyada waxbarasho ee deegaankaasi mulud waxaan ahaan bal yaan ku leeyahay dhamaan mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabadan aan ku dhaqaajinay dugsiga sare ee mulud deegaanka mulud oo soo ka tirsan gobolka dakhil ayaa waxa uu sanadkan uu 4 guureysanayaa iyadoo deegaankaasi uu ka mid yahay deegaanada ee dabiiciga ah ee dalkeena ku yaala isla wararka dalka oo wasaaradda tacliinta sare iyo cilmi baarista ayaa waxa ay hugda jirtaa isku diyaarinta martigelinta shirka 10-aad ee looga hadlayo mashruuca loogu magacdaray Centre d'Excellence Africain oo bangiga adduunku uu hindisihiisa iska leeyahay hirgeliyeyna sanadka markuu waa 2014 mashruucaas ayaa waxa uu taabanayaa waxbarashada sare ee dhinacyada sayniska xagga tugnada casriga ee isgaarsiinta iyo nidaamyada injineernimada iyo nidaamyada looga shaqeeyo transit logistica haddaba iyadoo arrintaas ay la xidhiidho wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista dr nabiil maxamed axmed ayaa waxaa maanta xafiiskiisa ku qabtay shir saxaafadeed oo kaga hadlay shirweynahaasi dalkeena ka dhici doona 18-kan ilaa iyo 26-aadka bishan shir saxaafadeedkaas waxaa ka qayb qaatay warbaahinta maqalka muuqaalka iyo sidoo kale qoraalka waxaana u joogay guddoomiyaha jaamacadda jabuuti dr jaamac maxamed isagoo halkaasi ka hadlayna waxa uu taasoo ujeedadu ay tahay sidii laysku weydaarsan lahaa khibradda iyo cilmiga waxa weeyaan waxa la sameynayaana waxa la yidhaahdaa kulliyado amba centro haldoor amba excellence afka qalaad lagu yidhaahdo annagu waxaan dooranoon maxay ahayd waxaana maalgelinayaa waxa weeyaan baanka adduunka maalgelinaya annagu waxaan dooranay logistic dikadaha boorarka gaadiidka iyo sidii loo maarayn lahaa boorarkaasi iyadoo la isticmaalayo aaladan casriga ee teknolojiyadda badi waxaa la yidhaahdaa jaamacadaha afrikaanku maxay ahayd way arday badan yihiin tayadooduna hoos bay u taallaa taas baan doonaynaa inaan ka jawaabno nidhaahno maya waxa weeyaan maanta jaamacadda jabuuti inay noqotaan doonaynaa maxay ahayd horseed dhinacan maxaan ku idhaahdaa aaladahan casriga teknolojiga oo ardaydu amba ardayda reer jabuutiha noqdaan amba ardayda kale afrikaanka kale maxay ahayd wadanada kale afrikaanka ka imanaya xaggan bay iskugu imanayaan oo takhasuska dhinaca logistiga iyo transportka jabuutiha lagu samayn doonaa mashruucani jaamacadda quray geeska afrika ee maanta ka qayb gasha waa jaamacadda jabuuti hase ahaatee doodani iyo aqoon isweydaarsigani dhici doona 10-ka cisho annagaa soo marti gelinay jaamacadaha soomaaliya ha ahaadaan maxay ahayd tii muqdisho maxay ahayd hargeysa amba jaamacadda camuud iyo ta jigjigaba waan u yeedhnoon soo marti gelinay oo way ka qaybgeli doonaan siday marka dambe doorka dambe iyaguna maxay ahayd mashruucaasi ay uga qaybgeli lahaayeen ay u baran lahaayeen sidan maxay ahayd looga qaybgalay iyo maxay ahayd shuruudaha la buuxinayo marka iyaguna way nala joogay wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista dr nabiil maxamed axmed oo shir saxaafeedkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay martigelinta shirweynahaasi ahmiyadda jamhuuriyadda jabuuti oo u leeyahay wariye khadiir geedi ayaa soo turjumay soona jeedinaya hadalkii wasiirka aada u qiimo badan ayaa ka qabsooni doonta jaamacadda jabuuti taasioo lagu daahfuray xarunta cusub ee lagu magacdaray xarunta heerka sare ee afrika ku dhowaad 4-4 macad oo noocaasi ah oo ka howlgala afrika ayaa ka soo qayb galaya marka horena waxaa lagu falaqeynay hirgelinta amuurtan marka xigtana waxaa lagu yegleelay xidhiid iyo iskaashi u dhexeeya jaamacadda afrika kaliya 12 dal oo ku yaalla afrikada galbeed ayaa yegleelay waxbarashada heerka sare ee ku aadan dejinta iyo dhoofinta badeecadaha iyo agabka jabuuti waa dalkii u horreeyey ee ku yaalla afrikada bari ee meel mariya culuntan fursad qaali ah ayay u tahay jabuuti in ay soo gaadhaan khubuuro ka socda 12-ka dal ee meel mariyey culuntaasi ku aadan logistiga iyo gaadiidka oo dhan 400 oo khubuur
sidoo kale isla shirkaasi jiraayd wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista ayaa waxa uu ka hadlay kaalinta jaamacadda Djibouti ay kaga jirto jaamacadaha qaaradda Afrika. Waxaanu yiri jaamacadda Djibouti tan iyo markay la aasaasay waxa ay ku tallaabsatay meelmarinta tallaabooyin suuban oo kobciyay aqoonta ardayda iyo sidoo kale la dardar geliyay abuuri qalabyada kala duwan ee waxbarashada heer jaamacadeed ee jaamacadda Djibouti. Mar kale wariye Khadiir Geedi ayaa noo haya hadalkii wasiirka. Djibouti waa jaamacad urdin ah, tallaabooyin weyn ah way ku tallaabsatay. Hadda waxaa ka hawlgala in ka badan 150 shaqaale oo haysta amba dhigta shahaadada doktoraaga. Hadda sidee jaamacadda Djibouti ay door muhiim ah uga qaadan kartaa gobolka iyo dunida? Horta gobolka masruucan ku aadan culuunta logistiga iyo gaadiidka waxaa Djibouti ay ka dhigi xundurta aqoonta. Sidaas darteed ardayda gobolku waxay u soo doonanayaan cilmigan ku aadan logistiga iyo gaadiidka. Marka xigta waxaanu albaabada u furnay idaylaba aqoonyahannada iyo mutacallimiinta raba in ay casriyeeyaan xarunta Centre d'Excellence ee jaamacadda Djibouti. Marka saddexaad waxaanu ku hawlgalaynaa teknolojiyadda cusub ee nimiriga ah, kuwaasi oo gees kalena u horseedaya dalkiina in aan ku horumarino kaabayaasha dhaqaale ee dalkiina iyo waaxda gaadiidka. Adeegan ku aadan logistiga iyo gaadiidka kaalin door ah ayuu kaga jiraa dhaqaalaha dalkiina, haddana maaha aqoon dunida oo dhan ay adeegsato. Waxaan rabnaa in aan kow ka noqono Afrika. Dhinaca kale Djibouti waa dal nabdoon oo nabaddana ka taliya. Waxaa sidaasi darteed aan ku soo marti qaadnay munaasabadda maanta walaalaha Soomaaliya oo ayaguna aan rabno inay arkaan amba ay fahmaan mustaqbalka aqoontan laga kasbanayo. wararka dalka daawadayaal, haddii aan ku sii soconno, akademiga booliiska ee Idris Faarax Abane ayaa waxaa maanta gaaray ardayda dugsiga Ecole de la Sagesse sida gaarka loo leeyahay. Akademiga booliiska Idris Faarax Abane ayaa waxaa ardaydaasi ku soo dhaweeyey markii ay gaareen ugu horeyn agaasimaha akademiga booliiska qaran ee Idris Faarax Abane, Liyatno Korneel Cilmi Daahir Migil iyo saraakiisha kale ee booliiska qaranka. Ardaydaas oo dhanayd 150 qof ayaa waxa ay soo dhaweyn kadib ay booqdeen hoolka weyn ee shirarkii akademiga booliiska ee Idris Faarax Abane. Halkaas ayaa waxaa lagu soo bandhigay nidaamyada shaqo ee ciidanka booliiska qaran iyo sidoo kale tababarka joogtada ah, aqoonta iyo xirfadda ciidanka booliiska ay leeyihiin. Munaasabadaas soo dhaweynta ardayda kadib waxaa ka hadlay agaasimaha akademiga booliiska qaran Idris Faarax Abane, Liyatno Korneel Cilmi Daahir Migil. waxaana halkaas uu si wanaagsan ugu horeyn soo dhaweyn uu ugu rajeeyey ardaydaasi iskoolka excellence ka dhigata, waxaana uu tilmaamay inay yihiin mustaqbalka dalka. Akademiga booliiska Idris Faarax Abane waxaa tan iyo muddooyin ka dambe uu marti geliyey soo dhaweeyey buuri iyadoo albaabka loo furay ardayda ku jirta waxbarashada, gaar ahaan kuwa dowladda iyo sidoo kale kuwa sida gaarka loo leeyahay. Hadafku waxa uu yahay buuri in ardayda la fahansiiyo howlaha shaqo ee ciidanka booliisku ay hayaan iyo sidoo kale tababarada joogtada ah ee ciidanka booliisku ay aqoonta u leeyihiin. Hadalkaasi kadib ardayda ayaa waxay booqdeen qaybaha kala duwan ee akademigaasi booliiska qaran ee Idris Faarax Abane. Halkaasi ardayda ayaa waxaa lagu soo bandhigay howlaha ciidanka booliisku ee tababarka ay u leeyihiin, sida ka hortaga dadka dibadbax dhigi kara oo nidaamka looga hortago uu yahay nidaamyada beesha caalamku iyo booliiska caalamku ay aqoonta u leeyihiin. Sidoo kale ardaydaasi waxaa loo soo bandhigay agabyada kala duwan ee ay ku howlgalaan ciidanka booliiska qaran ee Djibouti. isla akademigaasi uun ardayda jaamaca iskoolkaasi Ecole de la Sagesse lagu magacaabo ku jirta ayaa waxaa loo soo bandhigay nidaamyada loogu hortago shilalka qorshaysan iyo sidoo kale dacwadaha dambiyada loo qaado. Taas waa ay soo bandhigeen ciidanka booliiska qaybta investigasoga ee xagga dambi baarista. Ardayda iskoolka excellence ayaa waxaa dhammaantood ay soo dhaweeyeen tallaabadaasi akademiga booliiska qaran uu ku soo dhaweeyey, iyadoo gabagabadii munaasabadaasi ardaydu ay booqdeen hoolalka kala duwan ee lagu talagalay martigelinta akademigaasi booliiska qaran Idris Faarax Abane ee ciidamada tababarka loogu talagalay. waxaana loo soo bandhigay sidoo kale iyadoo oo qorshayaasha shaqo iyo tallaabooyinka loogu hortagi karayo wax walba oo shilal ah oo soo food dalka ama caasimada soo food saari karan. guud ahaan tallaabadaasi akademiga booliiska Idris Faarax Abane ayaa waxay tahay mid jaanqaadaysa xoojinta aqoonta ardayda ee suhuulada waxbarasho ku jirta loo fidinayo oo loo gudbiyo nidaamyadaasi, iyagoo oo ardaydu ay yihiin mustaqbalka
دو دالكا ساسنا وحشيغي اگر اسمها قودة اكادمي قاسي بوليس كاقران ديريس فارحة باني isla wararka dalka uu daa wadayaal hadii aan ku sii socono 13kii bishan ayaa waxa wadada koobaad ee RNA loo yaqaan gaar ahaan deegaanka Pekatrod ee ka dhacay shil baabuur oo daran sida naga soo gaadhay ciidanka gendarmeriga shilkaas ayaa waxa oo dhacay todobaadii habeenimo isla maalintaas iyadoo oo gaari basa oo ka yimid magaalada xarun goboleedka Cali Sabiix oo ku dhacay deegaankaasi Pekatrod shilkaas ayaa waxa dhaawac ku soo gaaray 9 qof oo mid uu dilay yahay dadka oo ahaayeen dadka rakaabka ee baabuurkaasi saaran hadaba ciidanka gendarmeriga qaran gaar ahaan qaybta mobiilka ee wadadaasi koobaad ee RNA ayaa waxa ay ka wargelinayaan in darawalada gaadiidka dadweynuhu ay tixgeliyaan nidaamyada u yaala iyadoo oo la eegayo hubinayaana socodka gaadiidka iyo nidaamka gaadiidka loo wado oo la tixgelinayo vitaska baabuurka lagu dhaqaajinayo saas waxaa soo jeediyay waa ciidamada gendarmeriga oo ka dalbay in taxadir mar walba la yimaado ururka haweenka ee gobolka Tajoor ayaa waxa maanta ay dhaqaajiyeen mashruuca xoojinta nadaafada iyo sidoo kale daryeelka deegaanka muraasabadaasi ee lagu dhaqaajiyay ayaa waxa warar dheer yahay noo haysan wariyaha roodaahre gudowaan haweenka ee gobolka Tajoor ayaa saaka dhaqaajiyeey mashruuc qaran oo hoos loogu dhigay qashinka saameeya deegaanka sida bacaha iyo wixii la halmaala munaasabadaas waxaa dhaqaajisay Marwa Xasan Cali oo ah gudoomiyaha ururka haweenka Tajoor ee AFT isla munaasabadaasi waxaa ka qayb qaatay gudoomiye ku xigeenka gobolka Tajoor iyo madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolkaas gudoomiyaha ururka haweenka Tajoor waxay diirada saartay ahmiyadda mashruucan waxayna tilmaamtay qashinka in uu yahay mid saameyn weyn ku yeeshay dunida oo dhan ugu dambeyna waxa ay sheegtay in xogta soo ururisa qashinkan saameynta ku leh deegaanka in ay dad badani ka heleen fursada camal dowdayaal qodobaraadkaas ayaa ugu dambeeyay warka xagga dalka imika waxaanu soo leexanaynaa akhbaaraadka caalamka madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa magaalada Sochi ee koonfurta dalkaasi Ruushanka oo ku marti galiyay madaxweynaha dalka Iran iyo madaxweynaha dalka Turkiga kulankaasi ka dhacay Sochi ayaa waxa uu ahaa mid diirada lagu saaray arrimaha dalkaasi Suuriya ka taagan iyadoo ururka Daacish awoodoodii oo sudac weyn uu ku yimid tan iyo wixii ka dambeeyay markii howlgalo kala duwan ee qaadan dalalka beesha caalamku ee xulafada dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale dhawaan waxa ay sheegtay in ciidanka ay ka dad guranayso gudaha dalkaasi Suuriya iyadoo arintaasi ay la xidhiidhan madaxdan ayaa waxa ay ku aamiyeen in xal loo helo arrimaha ka taagan gudaha dalkaasi Suuriya iyadoo dalka Suuriya tan iyo wixii ka dambeeyay 2011kii markii uu bilaabay dacwadda sokeeyay dalkaasi ka taagan waxa la sheegaa inay ku dhinteen dad ka badan 350,000 oo qof sida ay sheegeen kooxaha khabiirada ee la socda arrimaha dalkaasi Suuriya madaxweyne Putin ayaa waxa ugu yeeray madaxda kale in ay tixgeliyaan nidaamyada dawliga ah ee dalkaasi Suuriya sidii Suuriya looga hirgelin lahaa nabad waarta xukuumadda dalkaasi Suuriyana ay u qaadi lahayd talaabo horleed dhinaca kale Mr. Erdogan oo ah madaxweynaha Turkiga ayaa waxa uu soo ka hadlay xoojinta ammaanka suudimaha uu la wadaago dalkaasi Suuriya iyo halista ururada kala duwan ee argagixiso ee ka dagaalamay gudaha dalkaasi Suuriya ay u leeyihiin dalka Turkiga saddexdan hogaamiye ayaa waxa horeyba marar fara badan isugu yimaadeen kulamo kala duwan oo looga xaajoonayo arrimaha dalkaasi Suuriya isla wararka caalamka uun magaalada Varsovia ee xarunta dalka Poland ayaa waxaa ka qabsamay kulan ay isugu yimaadeen ku dhawaad 70 ee dal oo dowladda Mareykanku ay ka mid tahay kulankaas ayaa waxaa xagga Mareykanka uga qayb qaatay Mike Pence oo ah madaxweyne ku xigeenka dalka Mareykanka waxaana kulankaasi looga hadlayay sidii nabad looga dhalin lahaa Bariga Dhexe iyadoo Benjamin Netanyahu oo dowladda Yuhuudu kulankaasi uu joogin waxaana dalalka ka qayb qaatay dhammaantood ay mar kale xuseen in la hirgeliyo waawaan lagu xalinayo khilaafaadka duwan ee ka taagan Bariga Dhexe balse kulankaasi ayaa waxa aan lagu soo marti qaadin dowladda Iran iyadoo oo laga fogeeyey shirkaasi ka qaybgalkiga waxaana taasi laga cabsi qabaa in ay dhalin karto saameyn kale oo arrimaha dunida ah balse kulankaasi khabiira ka faalooday ee dalal fara badan oo kuwa carabta ee sidoo kale beesha caalamka isugu yimaadeen ayaa la sheegayaa inuu yahay mid waan raadis ah
dawadayaal xubinta xaga sportiga gaar ahaan kubada cagta ee warkaan ugu talagalay waxa kamid ah koobkii dhagaha weynaa ee Champions League ayaa waxa dhacay xalay laba ciyaarood oo aad u xiiso badan kulanka ugu horeeya ayaa waxa waa kulankii ka dhacay magaalada Amsterdam gaar ahaan garoonka Johan Cruyff lagu magacaabo ee magaaladaasi ku yaala ciyaar xiiso badan ayaa Bernabeu kooxda Real Madrid ee garoonka Bernabeu ku ciyaartaa ay garoonkaasi Amsterdam ay gaadhay iyadoo laba gool iyo halka gaad kaatay kooxda kubada cagta Ajax Amsterdam balse kulankaasi kooxda Real Madrid ayaa waxa loo soo bandhigay ciyaar aad u wanaagsan oo maqoreysay iyadoo kooxdaasi Ajax Amsterdam ay iska celisay kooxdaasi Real Madrid balse gabagabadii waxa kooxdaasi lagu qaraacay laba gool iyo hal iyadoo sidoo kale ciyaaraha kale ee koobka dhagaha weyn leh xalay kulan xiiso badan oo dhexmaray kooxda kubada cagta ee Borussia Dortmund iyo sidoo kale kooxda Tottenham garoonka Wembley ee dalka Ingiriiska oo ciyaartaasi ay ka dhacaysay waxa guul hor la gaadhay kooxda Tottenham ee dalkaasi Ingiriiska oo ku qaraacday kooxda Borussia Dortmund 3 gool iyo eber saas waxa lagu soo warabayaa in kooxdaasi Tottenham ay u soo gali karto 80% in ay u wareegto qaybta Cardiff final koobkaasi Champions League ee Real Madrid wareegada dambana waxa ay dhici doonaan arbacada lagu soo aadan gaar ahaan kooxaha dhan ee aan ciyaarin xalay iyo sidoo kale habeen horaba dawadayaal qodobkaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa war waxa dalkii dibadda naga soo gaaray war waxa idin akhriyay anigoo ah Nasir Cabar waxaan mahadnaqay dhammaan saxafiyiinta iyo sidoo kale farsamo yaqaaniinta igala qayb gashay hirgelinta warka TV ga qaran ee Djibouti ee tabinta tooskan hadaba warka warramida intaan isku imidoon waxaan iga tagnaa daawada ee jimcaha wanaagsan.